بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي أدبر دي سلامي وميد كميد عشر ديني تحانها إنوها إقاب كان إنكو ذا قادنيني وفصل ذا صدحات وعطب كيني أفراد عطب كيني أفراد ما أنتو حكشي كين دونا أستامين تقرارك مركا قرار لقريو استعمل ليه استعمل هاسم حي قرار كفائدة وليه حيس كسو كرديان حي نو استعمال لا استعمل ها قرار كدحديسة يكو حاجة تنبئي قرار كمر كورده ماضو كور ما انتبا استعمل هاني وحي كبيريان إريغة معنى قارة همسي اما حكا الدولاد سيداخد كعاد عاسدين كم موقتا وعوان كاسي وهمسي اما حكا الدولاد وحلو يقانو واستان تاس dibada yar ee hoosta soo laaban ee dhankaasi markaas bidix u jeeda astaantani waxa ay bedeshaa macnihii hore ee ereyga oo ay u yeeshaa macna kale oo naxwa ahaan ka duwan macnihii hore macnihii weerigu markii hore ahaa mid ka duwan bay u sameysaa waxa kale ay bedeshaa dhawaqa ereyga sidoo waha ee loogu dhawaaqay si ka duwan ba marka uu soo gala hamsuhu ama ka duleedku uu bedelaa tusaale bal fiirso halkan waxa ku qoran b b haday muslimay mi ka bal eega waa waxa b masax bay la mid tahay hadii uu qof ku imaado kula kiira wuxuu biyi gurigi uu kharibay uu wasakheeyay la mid tahay marka uu dul yimi ama aanu ku darnay hamse ama ka duleed wuxuu isku bedelay dhawaaqi ahaa b bii uu noqday bii oo iyadu noqotay dhawaaq ka duwan dhawaaq ahaankii hore macna ahaan ka duwan tusaaleena labaad bay marka ay dadkeenu si kala tagayaan bay marmarka qaar isticmaalaan inay raahdaan bay waa nabad geliyo kala bay iyaga halkooga ugu jirta hadii aynu dul dhigno ama aynu ku sameynaha ka duleed inaynu u kala dhaxeysino erayada halkan ku yaala ee shaqalada ah bay bay noqotay bay waa weed yaaba marka lagu dhawaaqayo way waxay noogu xiga jiitin gaaban jiitinta gaabani waa taa halkan idin ka muuqata astaantani waxa ay bedeshaa oo micna gaar ah siisa marka laba erey iyo in ka badani isku la isku daro oo ereyada cusub ee isku duubani micna gaar ah sameeyaan si ay u sameeyaan hadaba ereyada la isku daray macna gaar ah waxaa loo isticmaalaa jiitin gaaban waxay xiriir ka dhaxaysiisaa laba erey oo marka hore macno gooni mid walba uu lahaa tusaale silan sugan marka labada la isku daray silan sugan baa la isku dhaa wax wada qabsi gar gaagma reeba waa abaar nacaan jacayl nacaan iyo jacayl markaynu isku darno nooc ka mid a quraanjada oo aynu u naqaano nacaan jacayl madax banaani madax iyo banaan baynu isku darnay madax banaani bay noqotay waxaa kale oo jirta gol cas gol iyo casaan marka la isku daray magaca ay axmixna ay soo saartay waxa weeye micno ka duwankii ay mid marka horeba labadoodu kala lahaayeen gol meel gotaana biyo qabatina casaan midab marka la isku daray cadceedaa loo yaqaanaa xilliga casarkii weliba baar ubax baar iyo ubax baa la isku daray waxaa ka mid a tog dheer oo kale waxaa ka mid a maroodi jeex iyo magacyo kale oo la mid a jiitinta gaaban faa'iidada ay noo leedahay waxa weeye in laba erey iyo ka badan aynu isku u dhaxaysiino si ereyada cusub ee isku duuban ee u sameeyaan micno gaar ah waxa kale oo iyagana aynu qaadan doonaa joogsiga joogsigu waa astaan isaguna aynu isticmaalo oo aynu ku dhex isticmaalo qoraaladu marka ay dhammaadaan joogsigu waa astaanta ugu isticmaalka badan qoraalka waana astaan ay weeruhu ku dhammaadaan marka aani su'aal iyo yaab midna ahayn marka aani su'aal ama yaab ahayn ay astaamuhu qoraalkeenu uu ku dhammaadaa markasta aynu qorayno wax ama aynu hadlayno joogsigu waa mid ku dhammaado tusaale cali waxa uu tegey sayla waa joogsi waa tan dhibicdii la dhigay awrkii ayaa ka cabay harada joogsi cabdi waa uu kacay oo uu fadhi oo uu hadlay
fariistayna joogsi anab way soo adeegtay meel kale oo loo dhaafay anab way soo adeegtay ma jirto waa joogsi astaanta loo yaqaan joogsigu waxay ka mid tahay astaamaha inuu ugu adeegsiga badanahay goorma markaynu hadlayno iyo markaynu wax qorayno halkay ka gashaa qoraalka xagga dambe ee weedu ay ku dhamaato astaanta yaabka yaab astaantani waxa la qoraa marka la dhigo hadal yaab ku jiro hadalku erey ha ahaado ama ha ka badnaado waa la dhigaa tusaale ii gargaaray ba'ay ho tol beelayay waa yaab marka aad maqasho qof leh tol beelayay waad la yaabaysaa gabadh le ba'ay markaad aragto iyadana yaab baa imanaya marka aad qoreyso haddaba ee aad qoraal ahaan u gudbinayso waa inaad dhigtaa astaanta yaabka a marka aad aragto ereyo weedho yaab ku jiro waxay noogu xiga oo astaanteena taa ku xigta noqonaysaa waa astaamaha ku dhex qorma qoraalka dhexdiisa oo iminka joogsiga iyo astaanta yaabka ayna soo dhiganayba waxa ay ka dambeynayeen oo qoraalku halka ku dhammaada bay ahaanayeen astaamaha qoraalku oo ku dhex qorma waxaa ka mid a hakadka hakadku waa astaanta ugu adeegsiga badan leh ereyada odhahaha iyo weedhaha dhammaan astaantani waa ta ugu adeegsiga badan ee hadalka iyo qoraalkuba adeegsado hadal iyo qoraal markaynu ka hadlayno u adeegsadaa astaanta loo yaqaano hakadka tusaale cali hakad geedi hakad samatar hakad mooga iyo yusur ayaa yimi joogsi joogsiga wuxuu galay xagga dambe laakiin intan kale oo dhan waxaa galay hakadadii baa galay oo hakadku waa lagu nasanaya waa nasasho baraha ayaa yimi hakad hadlay hakad wax dhigay hakad fadhiistay oo aamusay joogsi baraha ayaa yimi waa hakad hadlay hakad wax dhigay hakad fadhiistay oo aamusay qaalin cas hakad gaaban oo qurux badan ayaa uu baruhu haystay qofbaa qof u sheekaynaya marka aad qoraalkiisii uu usoo gudbinaya ama hadalkiisii gelinaya marka uraa qalin cas wuu nasanaya aqalka hakad dhinaciisa bari hakad geestiisa waqooyi hakad xaggiisa koonfureed hakad iyo meelo kale oo ku dhowdhowba waxaa ku yaalla dhir badan oo qurxoon hakadku sida oo kale waxa uu gooni ka dhigaa waxa uu gooni ka dhigaa weedhaha yaabka ah hakadku waxa uu sidoo kale gooni ka dhigaa ereyada yaabku ku jiro tusaale ho ee aan tago ho hakad ee aan tago calaamada yaabka xagga dambe martay laakiin ho oo marka hore aynu tusaalayaasha yaabka ku soo qaadanay iminka waxa gooni ka dhigay oo weedha inteeda kale ka jaray waa hakad ho waa hakad ee aan tago calaamada cajiib talow hakad cali miyuu yimid waa su-aal calaamad su-aal baa ka dambaysa oo xagga dambe gashay waa yaabe hakad ee maxaan yeelaa iyaduna waa yaab hakad ee maxaan yeelaa waxaa inoogu xigtaa ciwaankeena kale dhibe hakad waa dhibe oo tii joogsiga ahayd iyo hakad oo isdul yaalla oo dhibicdu ay sarayso hakadkuna uu hooseeyo maxay astaantani faa'iido u leedahay qoraalkeena aynu doonayna inaynu baranno astaantan bal aynu eegna waxay faa'iido u leedahay waxaa laynagu yidhi astaantani waxa ay u dhaxaysaa nasasho ahaan hakadka iyo joogsiga marka la doonayo in la nasto waxay u dhaxaysaa hakadka iyo joogsiga iyo joogsiga nasasha la muujinaya marka la adeegsanayo astaantani dhibe hakadku waxa ay ka gaaban tahay joogsiga waana ay ka dheer tahay hakadka hakadku dee intii la hakanayayna way ka dheer tahay joogsigii hadalka lagu jarayayna way ka gaaban tahay marka waa mid u dhaxaysa hakadka iyo joogsiga bal tusaalayaasheeda aynu eegno si aynu u fahanno tusaale maxamed waxa ay walaalo yihiin dhibe hakad axmed axmedna shan wiil
محمد وحاي ولا ليهين سدح ويل نبيع يا هكذا أحمدنا شويل تصالح النلبات آذن آذ بي أبدا هذه دكسية نبيع هكذا إن أي داهدانا دقن كيدا أيوه أها قبل بالك شيكيني آذ بي أبدا هذه دكسية نبيع يا هكذا بادكتي وايو هكذا كي way ka dheertahay nasasha ahaan joogsigiina way ka gaaban tahay inay daahdaan dhaqankeeda ayuu aha laba dibcood labada dibcood ama laba shume maxay taraan waa laba dibcood oo is saaran waayay astaantani waxa loo isticmaalaa in la qeexo waxyaabo taxan oo dheer tusaale inantu waxay iibsatay laba dibcood waa kuwa labada dibcood waa labada dibcood ay is saaran basal hakad barado hakad habub hakad salad iyo qasa jooksi marka la doonayo waxyaabo badan in la taxo baa waxa la adeegsadaa astaanta loo yaqaan laba shume ama laba dhibcood goboladii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay aha kala ahaayeen laba dhibcood ayaa la dhigaya maroodi jeex hakad awdal hakad saaxib hakad togdheer hakad sanaag hak sanaag iyo sol dibcdan ama labada dhibcood ay saaran waxa la adeegsadaa markasta oo wax taxan oo badan la istaba dhigayo ayaa la adeegsadaa dibcaha istaba yaala ama jiitimaha istaba yaala maxaa kuwa loo adeegsadaa astaanta waxa la adeegsadaa kolka aan weedha caadigeeda loogu dhawaaqayn ee la qabanayo ama iyada oo looga jeedo ujeeddo gaar ah tusaale waxay ila tahay dibcihii ama weedhi baa la qabtay ama iska dhaaf wafadu sheekeynse waxa ay ila tahay dhowr jeer buu heeku ku ciray waad yar qabato yadaad ku celcelisay ujeeddada wixii aad sheegaysay dhabta ahayd kama sheegaysid ama iska dhaafaatay baabuurka aan waad qabatay iibiyo ma kula tahay qofka doonaysa inaad si toos ah ugu sheegto tiraa baabuurka inaan iibiyo ma kula tahay deetana hadalkii baad qabatay marka hadalka doonaysa inaad qorto waxaad u qoraysaa sidan adigoo dhibcahan istaba dhigaya hagaagada marka la muujinayo oo laga sheekeynayo tusaale qof hagaaga Ilaahay u keenay in aad hadalkiisa qorto oo aad doonayso sidii uu ahaa ama uu lahaa inaad u qorto ma oran kartid adigu si aanay taasi ay kugu qoranto waxaad sameynaysaa inaad isticmaasho dhibcahan istaba yaala waxa aan doonaya baad qabatay buug cas waxa aan u duceynaya dhamaan cid kasta oo Ilaahay xanuunka dul dhigay in Ilaahay sagaa subhanahu wa ta'ala ee adoomihiisa inuu ka dulqaado oo caafimaad ugu bedelo kolom waa labadaas iska soo horjeeda waa laba kor u jeeda oo hakadaad boodo hakadkii oo hoos loo fooraliyay iyo hakadkii oo hadana kor loo jeediyay way iska soo horjeedaan maxaa loo isticmaalaa kolomyada waxa ay muujiyaan magac suugaaneed ama hadal qof yiri oo hadal qof yiri oo kamid ah hadalada qof kale ka sheegayo qof baa hadal yiri waxa doonaysa hadalkii qofku yiri inaad sheegto oo adigu uga tabiso qof kale qoraal ahaan sideed u qoraysaa waxaad oranaysaa xaali waxa uu ku nuuxnuuxsaday waxaad furaysaa labadii kolom ee kor u jeeday waan akhriyay riwaayadii samawada markaasad xiraysaa labadii kolom waa tahay tusaaleheena labaad wuxuu ina leeyahay caasha ayaa tiri labadii waxaad furaysaa marka kala maxay caashitiri la caashad ka waramaysaa waxa aan xiseeyaa diwaanka sayid maxamed abdulla xasan dabadeedna waxaad ku xiraysaa labadii kolom ee hoos u foorarey marka aad doonayso qof hadal u yiri inaad wax ka sheegto ama hadal suugaaneed oo abwaan hore wuxuu yiri waxaad furaysaa labada kolom waxaanad ku soo xiraysaa marka aad hadalka qofkaas u yiri aad ka tabinaysaa dhamayso labada kolom ee kale waa tahay Yunis ayaa weydiiyay Jaamac oo yiri laba dhibcood waxaad furaysaa qalamkii buugga mulaax ma haysaa deedna waad xidhaysaa calaamad su'aashina waa taa dhex taala qaansooyin ama bilaha waxa loo yaqaan qaansooyinku waa kuwan waa labadan bilaha iska soo horjeeda maxaa loo isticmaalaa astaantan waxa ay qeexdaa hadal kaabaya ama macnaynaya hadal kale tusaale abaartii tee
qowls baad furtay tii kal hore oo kale dabadeedana waad xidhay wixii hadalay doonaysaa saasad markaa ugu sii daraysa waxay kaabaysaa abaarta abaartu waa abaartii abaartii kal hore dhacday oo kale tulamidaa dhacday haddii doonaysaa inaad qorto waxaad raraysaa abaartii deetana waad furaysaa tii kal hore oo kale waad xidhay ayaa dhacday sayid maxamed abdullah xasan sayid maxamed abdullah xasan haye qowls baad furtay ama bishii baad furtay hoggaamiyihii daraaweyshtu waxa uu ahaa halgamaa sayid maxamed abdullah xasan wuxuu ahaa halgamaa haddaad tiraahdo waa qoraal laakiin waxa ay tani cudeynaysaa ama ay xoojinaysaa sayid maxamed cabdullah xasan inuu ahaa hogaamiyihii daraaweyshta marka aad qorto hogaamiyihii daraaweyshta oo ahayd wixii uu ahaa baad qows ku xidhaysaa riwaayadii samawada tee 1947 riwaayadii la dhigay weeyey ayay muujinaysaa marka aad bisha furto ee tiradii qorto eed ku xidho waxay muujinaysaa riwaayaddu inay maxay ahayd tii 1947 dad aada u badan ayaa daawaday waxay xoojisay riwaayadday xoojisay waaya arday waxaan rajaynayaa casharkaas inaad si fiican oo mug iyo miisaan la fahanteen waa cutubkeenii ugu dambeeyey ee aynu halkan iskaga soo tabino casharkaasi waxaynu ku soo dhiganay astaamaha astaamuhu maxay qoraalka faa'iido u leeyihiin inay weelaha kala saaraan sidoo kale inay qurxiyaan qoraalka oo haddii qoraalkaagu uu bilaa astaamo noqdo mid quruxsan ma noqonayo waxaan rajaynayaa su-aalahan inaad ka soo shaqayn doontaan haddii aad fahanteen casharkii ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa inaad casharkaasi wanaagsan u fahantaan su-aalahan waxayna odhanayaan u samee astaamaha ku habboon qoraalka su-aasha koowaad cali cumar waxa ay tegeen dugsiga saaka su-aasha labaad waxa jooga guuleed geexnuug wacays samatar su-aasha saddexaad waan tegey su-aasha afraad baroorteedii geela kacbay su-aasha shanaad goboladii somalilan gobolada somalilan waa sool sanaag saaxil berbera togdheer marodijeex awda su-aasha lixaad dool baa ku tiraabay waagef caddaana oo lagula kacay hooyadan tabaalaysan su-aasha toddobaad door yaalle abaartii riiqa dheeraatay door yaalle abaar riiqa dheeraatay waxaad u samayn doontaa astaamihii aynu kasoo sheekaynay ee aynu halkan kusoo baranay mid walba waxaan rajaynayaa casharkaas iyo casharadii horeba inaad si wanaagsan u fahanteen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh